xarunta dalada heegan oo ka mid ah dalada xisbiga wadan ee magaalada ceyr gaabo ayaa waxa lagu qabtay kulan qayb ka ah dardargelinta dhalinyarada ee u diyaar garowga ololaha doorashada xisbiga wadan waxana kulankaasi way ka soo qayb galeen garabada dhalinyarada iyo haweenka xaafada xaafad Soomaal gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Sanaag iyo masuuliyiin kale oo horeynba ka hadlay xubno isugu jira masuuliyiinta dalada heegan iyo masuuliyiinta garabada haweenka iyo dhalinyarada xaafad Soomaal ee xisbiga wadani xafladda waxaanu u qabannay dalada heegan muruqeeda iyo ma iyo maskaxdeeda inay soo bandhigto inay u soo bandhigto xisbiga wadani inaanu muruq iyo maalba u hayno oo heegan u heegan tahay heegan rag iyo dumar xafladdan maanta waxaanu u qabannay xisbiga wadani cid iyo xuduud ba isagaynu la barbar taagannahay dalka waxaanu doonaynaa inuu isbeddel buuxda uu ka bilaabmo dhallinyarada maadaama aan dhallinyaro nahay haddaanu dalada eegannahayna diyaar waxaanu nahay codkayaga iyo taageeradooda inaanu muujino xisbiga isbeddeldoonka ee wadani waagii beryaba waxaan nahay wadani aan waabanayn wadankiisa raba madaxweyne cududayada iyo maalkayaga iyo xoogayaga baanu kula garab taagan annagoo isku duuban waxaa xaflada loo qabtay dalada heegan ee xaafad Soomaal cudkeeda iyo cududeeda inay isla garab taagto maxay tahay cabdiraxmaan cirro xisbiga wadani ee isbeddeldoonka xildhibaankiin saalax oo ka mid ah xubnaha heer gobol ee xisbiga wadani ayaa iyaduna halkaasi ka soo jeedisay hadallo mahadnaq iyo dardargelin isugu jira laantan heegan waanu soo dhowaynaynaa soo dhowaada baanu leenahay maasha allah baanu leenahay wadinbaarigeena baanu leenahay sidaa nin waliba codkiisa istiyaar howlo ahaado gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaamac xasan daaday wuxuuna yidhi heegan maanta waa caddiin waa ismuujiseen waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin inaad wadcara ka muujisaan maalinta ay food ku dhacayo iyo ololaha aynu gelayno toddobada casho aynu leenahay waxaa laydinka baahan yahay idinkoo calankiiniisita oo dalladiinna heegana inaad maalinta aynu bannaanbaxa leenahay aad wadcara muujisaan ugu dambayntii dalada dhallinyarada heegan waxay shahaado sharaf halkaasi ku guddoonsiiyeen gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaamac xasan daaday runtii waan idinka guddoomay waadna mahadsan tihiin waana waxaa idinku garateen laakiin waa igu gaadeeno dee waxaan idilan lahaa daladaha kale ayaa ku hinaasi doonae bal idinku dib u dhigaan odhan lahaa tiinna insha allah cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyr gaabo